الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إذا ما تقود أهم بوضم هذا مسلم كهسوين لغة حسين مناسبة عيد الأضحى أي واحد مقالة بورا ما يحرون تقبل كاود الساكة واحد كم إذا هيدا ميلها سيدوين لغة حسين مناسبة عيدا كمانان شعب كي يكون غن مقالة بورا ما يساكة وضرر تكشد الصلاة عيدا كانوا مسجد كوينة شامع يكويا لمقالة بورا ما وحانا هالكاسي كهر حلي دتك اسلام مركان الدعاء يا دردارن كل دوان كجيديه شيخ البلد كمقاله بور ما شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر وحان او يحي دتك الهي كعبسن ياي اني كو عبره قاطان ومدها هور اي تغي اي هلاغي اني كو عبره قاطان اني خدكوده كبايدان خدكي اي كو جوغين ان اي مالكا مانتا كبايدان وحا وي امه اسلام هدي اينو نحي وحان كو بدبادينا ان الهي كغه بدبادينا سبحانه وتعالى ان الدين كان اسلام كا حوجينو in wixii maamuraad ee Ilaahay ina fari aynu guntano wixii manhiyaad ee Ilaahay inaga dheeray inaga reebay inaga aynu ka hadh waxyaabaha la inaga reebay waxa kamida xasadka xumaanta xiqdiga waxaas oo keenaya dagaalada waxa keenaya waa xiqdi iyo xasad anaga reey hebala halkaas aanu degayna reey hebal haday inu nahay halka buurta hoosteeda inagu aynu degno oo aynu soo urursano oo aynu degmooyin ka dhigano oo hadda waa wax wadanka oo dhan ka wada taagan way wadanka oo dhan ka taagan tahay mashaakilkaasi kamid buu ahaa waxyaabaha aanu meesha ugu tagnay fidnad saydaan u dhaliyay ayaa maxay hayday isku dhufatay marka imkan Ilaahay idinkii waxaan ka baryeynaa in arintaasii degto oo nabad noqoto dadkaasi siday awalba walaalo u ahaayeen ay walaalo ay u ahaadaan wixii hore dhan waa loo wada dami dhaafo oo inaga daatay hadda junuud cusub uu bilaabaa junuud cusub ayuu bilaabaa intaasi kadib waxay isaguna telefishanka caalamiga ee badda cas 24 TV la hadlay suldaanka guud ee gobolada galbeedka Soomaaliland suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhabal waxaana uu sheegay runtii bariyahan waxaanu joognay eelaf weyn muddo badan baan u joognay waxaana laba beelood oo walaalaha oo dhibaato dhex martay baan dhex fadhinay waxa weeye labada beelood horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa berigan ciideedan maanta halkan joognana ciidan ciidal oodxana waxaan leeyahay waxa weeye miisaanka xasanadka inagu doro sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee hadii labada beelood waaweyn aad haydeen iyo hadii xiriyaasha aad haydeen iyo hadii xaj qaad sheesha aad haydeenba xaajadii dhibta halka taan aad u soo urursan aad u dhameeyseen aad iyo aad iyo aad berigan ciideedan inagu mahadnaqaya waxaan leeyahay miisaanka xasanadka allah inagu doro waxa weeye aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya baan leeyahay waxaan rajaynayaa wixii arrimihii ina sideed halkii looga sii wada hadii la yiraahdo waxa weeye waa killerka kill 5 dalka Ethiopia qaybta Soomaalida oo 4 bishan fufunti dhibaato badan ka dhacday isbeddelka maamulka deegaanka ay ka dhacday ugu dhacday waxa weeye horta arintaa ayada runtii hore aad iyo aad aan ugu xunahay weeye aad iyo aad aan ugu xunahay weeye wanaag ummadu waxa weeye waa in isbeddel yimaado isbeddel yimaado waa in dadka iyo dalka iyo hantiduba ay ka hadaan weeye inay runtii ay raacaan oo ay ku burburaan waxa weeye waa mid subhanallahu weeye waa mid Soomaalida ay caadeysatay waxa weeye cid uga dambeynaysa aanay jirin waxa weeye waa la garanayaa rag isbeddelada dhacay qofka iyagoo xafiiska iyo qalinka warqad iyo qalinku saaran yihiin isagoo bankiga iyo furu isku jiraan bay ka dhaqaaqan laakiin inagu waxa weeye haddan Soomaalinahay runtii wax xun baan caadeysanay waxaan leenahay arintaa laga waantoobo hal iska ilaaliyo waxa weeyaan maamulku waa isbeddeli karaa laakiin dadka iyo dalka iyo diinta waa in la ilaaliyo iyo sharafta in la ilaaliyo waxa weeye cid kasto oo ay gacanta ugu jirta arintaas cid kasto ka mas'uula haday tahay federaalka iyo haday tahay deegaanka Soomaaliyeed maamulka Ethiopia jigjiga haday tahay waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa cid kasto hadda gacanta ku haysa iyo haday ciidamada nabadgelyada federaalka ay tahay waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weeye xilkasnimada iyo hawshaas aad iyo aad ugu boorinayaa waa Jamaal Umar Tubaac telefishiga caalamiga ee badda cas 24 TV magaalada Boorama.